حزبيقي وما ديو حلي غتابة يو إلا على أكون كتير وحمانت مقالة دبور أما يحرون تقبل كاودر زي رسمي وقفر مشير ويناك وبعد أورو سياسريت كهلاع أيوة أساسي بروفيسر أحمد إسماعيل سماتر تاسو يكسو قيب قلان شروينا هزي إرقوين كالي سعودي قبلة دالكا قدومي كحكين كالباد إقوله وكيلة دا حل ديبانو هير قران يهير ديغان سلا الدين هاوين أقويهن زيازين إيا منتشرف بلاران وقهران تيمور خو شركاسي فرما إيا وحار كاسي لغو دورتي شركدون كشركاسي هاق دونو وقدومي ها شركدون كاسي لغو دورتي أبي بكر حامد جبريل وحنا حسين مدان انو انتي شركاسي سعودي مدار شازي سيوين وقدح مغدين فنانين تحديها قيسكو هالكاسي كقاضي هسو ايقو تلقلين ورسيا صديدك هلا بروفيسر احمد اسماعيل سمتر قدوميه كوميلغار كاي اوروكا هلا يا اساسا اوروكاسي وهالكاسو غورنتي كالي ايا سو دوويي هلا وحو اوتاغن يحي لبا امورود labada amurood oo ah wadankan jamhuuriyadda Soomaaliland 23 sanadood ee imka inta ku dhawee ay jirtay wax badan baa la qabsaday waxa badan ee khayrka ee la qabsaday oo magaalada Boorana ay u ahayd saldhig u ahayd iyo baroosin in la kaydiyo oo la xafido oo la ilaaliyo alaay loo baahan yahay marka raax ila hadaanu nahay waxaanu doonaynaa inaanu ku balan qaadno wanaaga wadanka yaala ee la qabsaday in la ilaaliyo oo la kaydiyo talabaad ee aanu u taaganahay waxa weeyii wadankani isbeddel xoog leh ayuu baahan yahay taana waanu u dhaarsanahay inaan wax badan wadankan ka bedelno hadii kalsoonida aanu idinka helno iyo jamhuuriyadda Soomaaliland inta kale ee ku nool deboora mana deeyo iyo dadka ku noolna siday noo soo dhaweeyeen bugaag baa laga qori doonaa taariikhdu hadda inagu sinto Soomaaliland waxay u baahan tahay inay ka baxdo sixil bararka waxay u baahan tahay inay dib ula soo noqoto xoolaheedii iyo beeraheedii iyo waxay ku faani jirtay laakiin waxaan ku soo koobayaa waynu haysanaa waxaan u baahanahay inaan dhaqaaqno gacmihiinayna ku jirto intii munaasabadaasi socotay ayaa waxa kale oo iyaguna halkaasi hadal ka jeediyay xisbiyadeena horey waxay ahaan jireen wax shaqsi la yeebay u badnaayeen waxaan ka dardaarmayaa inay noqdo wax laga wada taliyo la wada maamulo la isku aqli celiyo ayaan inagu la dardaarmayaa hilaac waxaan leeyahay hilaac hambaliyo hilaac dareen badan hal iyo lahaato sidaad u soo abaabusheen iyo sidaad u qurxiseen dee ma dhawoodina waxaan leenahay hilaac alla maxaa hawlinay aan leeyahay dhalinyarta ree awdalla aan dhalinyarta ree awdal ama galbeedka hargeysa oo dhanba waxaan leeyahay dahilaa la soo baxa waa urkiinii waa bilowgii maanta waa shirweynii koobaad waa in loo dadaalaa waa in lala soo baxaa haddii aanu nahay ree gabiilay axmed ismaaciil sabatar sidaasaan u sidnaa boqolkoogiina wakaas gacanta idiin taagaya ilaahay iidankii waxaan baryayaa inaanu kursigaasi ma fahamteen waxaan dadweynaha Soomaaliland iyo gobollada kala duwan jooga horda ku baraarujinaynaa badeecadda ka soo ukuntay galbeedka Soomaaliland waa badeecad soconaysa waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliland badeecadda inay nala qaataan waxaa laga yidhaa gidaarada xisbiyo waxaa jira saddex nin oo muxuu ahaa isku heemihiya wataan maanta waa ka adarkaysaan nin walba waa loo bandhigay xisbiga waa in la soo saaro waa in lagu dagaalo waa inaan dib dambe la isku xaman kaftanka wax lagu xaji haddii maanta xisbigaasi u liixo kaftan dambe la xaji karaa ma jiro laakiin berri hadduu xisbigaasi liixo ree awdalow meelaha gidaarada la fadhiyay maysi saddex nin oo ilmaadeeraa xisbi haysta waxaan leeyahay taana laga dadaalo sharaf iyo karaamo ii tahay inaan halkan isku soo taago in badan baan soo joogay makarafoon waar geel rakere leeyun baan ku heysayna geelina ku heesa reer awdo iyo reer selelo geelina ku heesa waxaan aaminsanahay ninka ugu habboon ee hawsha wax ka qaban kara inuu yahay waxa weeyaan wuxuu ka soo jeedaa goboleed u ballaaran oo aan awdalo kaliya ahayn oo ay ku jiraan gobolka ugu xabaasada badan leegabilay hargeysa iyo dhammaan Soomaaliland inteeda kale oo badan
waxaan ku rajaynayaa professor guul ayo fursad qaali ah lahayd la maanta ururkeena waan la soo bixi karnaa waxaan hubaa maanta boqolkiiba boqol wuu buuxaa selal awdal jabiil ayo professor ku deed dadkiisii degan yahay waxa inoo haray dhexda iyo bariga iyo technolantino waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu guulaysto waxaan ka socdaa gobolka sool ay maanta dawaanu qataray beelaha darafyada markaan dhaano sida awdal waa kaftamayaa iyo sool maanta si xisbiyaanu leenahay reer awdal mid baan leeyahay wax badan baad durbaano kale tuma seenay maanka kiina ku tuma soolna waxaan leeyahay in badan baad kuwa kale tuma seenay beelaha darafyada bal kuwiina dib ugu soo noqdo oo idinku wax iska dhiga waxna noqda waxaanu maanta nasiib u helay inaanu helno urur siyaasadeedka ahilaha ee uu hogaaminayo professor Samatar isagoo ah aqoonyahanka amba siyaasiga keliya ee ficilka iyo qowlkiisu isqaateen ee u dhiibay dhalinyaro xisbigan ama haween waana ilaahay mahadii aanu hadda taaganay waqtigii isbeddel togan oo ballaadhan aanu ka samayn lahayn dalka maanta farxad baynu ku jirnaa ee qudbadaynu jeedinaynaa laakiinse waxay laynaga doonayaa ee sidii urur siyaasadeedku u soo bixinaa inaynu inta aynu shirarka iyo xafladaha aynu isugu nimaadno in ka badan oo socod iyo tacab badan la gelin doono ku bogaadinayaa urur siyaasadeedka hilaa kaalinta uu ka siiyey dhalinyarada iyo haweenka hoggaanka ururka waxaan ku leeyahay abti allah kugu guuleeyo hawsha iyo himiladaasi aad bulshada reer Soomaaliland aqoontaadan ugu faa'iidayn doonto waana ku garab taaganahay gobolkan codkiisa ku fadhiyay gobolka Gabeelina waxaan leeyahay hawl gaar ah ayaa idin taala maanta waa kitaab furkii hilaa saadaashan eegnay hilaa halka hilaa halka ka dhashayna Soomaaliland wada gaadi doonaa ilaahay ilaado wuxuuna noqon doonaa mid lagu reeyay raxmaadkiisa iyo ramaadkiisa iyo taladiisa waxaan wadnaa hoggaamiye caqli badan ay nagu taageeraan leena Soomaaliland oo dhanba dhalinyarada reer Soomaaliland wariyadahan yaa la idiin sheegay in mas'uuliyad idin ka yahay ee naftiina u sheega inaad mas'uul tihiin oo damiciinaya hankiina iyo siyaasadiina mas'uul ka tihiin ardayda jaamacadaha ee reer Soomaaliland iyo dadka reer Gabeelay iyo reer Awdal iyo cid kasta oo Soomaaliland quruxdeeda doonaysa waxaan leeyahay inagoo la socono garab taagan professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaa markaas ay imanaysaa inaan isaanana weyno laakiin inagoo kala qaybsan oo kala socona haddii wax waayo ku xisaabtanay inuu dib u guurano ceebayna ku noqonaysaa ninka professorka ee international figure-ka ee caalamka laga yaqaano ee dalka yara kooban yimi ee urur abuurtay ee la yiraahdo dadkiisii way ka tageen af ku xoglayaal kale ay doorteen ceebayna ku noqonaysaa runtii ugu dambeyntii waxaa halkaasi kaalay guddoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland mudane Cali Xaamud Jibriir labaatan sano dabadeed waa ninkii beesha halka joogta ka dhashay ee ugu horreeyay isaguna kursi madaxnimada ee dalka u sarreysa oo aan ku xigeenahayn doontaa iyo professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaan leenahay hamigaagaasi aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa oo lagugu taageerayaa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.